أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتها سبسكرايب سار قبل كفرود دا وركي قدن بي يواد دورنمي تلادا خوضب حساسي عينو سوصع دو فضلاً نلاتشوك حق حساسي النساء يفي الله صوماليا أو دورا شد اسكو قلافي اسلام مركاسنا وركي قدن بي يا كسو بحيا خلافك دورة شدة صوماليا يا مركان اوغود بي في الصوماليا يا شخصي كميد اهي كوا اوغود دوا اي حق امانك وحا او اسماري واحوغن اوغدحيا سيدا حوغتا لوهيلا يوم مدح وينا وقتي وكدعي فرماجة يا كورنيل عبدالله الداهر او لو يغان عبدالله الدير اكونا مقع عابان تليها دبقالك اي نسا يدو او سالك كوهايو قبشدة دورة شدة يوم مقالو ينك مامول قبلي ديدا عبدالله الداهر عبدالله الدير ايام مدح وينها كغسو هر جيستي حي سادة قبل كغدو وحانا او ربطان كيسو يهي ان من هل مغالو لغو قبط دور شده هدي لديدنا اي تهي ان مامول كجوب لان ستوس اهي لوغو مدح بنيو قبل كاسي قدو خلاف كاني وحا او سي ادك او ساميي لغانا دريميا لبدا حفيس اي في الصوماليا يا كنسا ان كستا او وراركو شيغيان ان فاد ياسين او كقاب سدي دحقل كودا ما داما او ميد كستا صاحب دولي هاي وحا سراكيل كترسن دولة داي تلمامن ان ارنتاني اي هور تاغن تاهي غو آن صح اح او اي مدح دا فدرال كا قاتين مغالو ينكا اي دورا شدو كد عيسو يدو سبب تا مدح وينا وقتو كد عي فرماجو وعبدالله دير او تلقلين ايو ان اي تاهي انو يهي مسؤول كا امنيگا قود اي مغالو ينكا سيداسين اي سن كسعون كرين ارن آن لغلات تشن حالة دوامد والوال ابو ريس ما داما قلاف كا كد حالو لسن فرماجو اي عبدالله دير او كميدا ساحيب ديسا او قد دو عبسيدونا waxay kala tahay in doorashada ay dib mar kale ugu sii dhacdo khilaafka awgii oo ICG danto ilaa sanadka soo socday 2022 Cornel Abdullah Dahir Abdullah Dheera ayaa la rumaysan yahay in go'aankiisa ah ama doorashada mid hal magaalo hal lagu qabto ama gedo hal looga madax baneeyo maamulka Jubaland waxaana ku daageersan xubna kale oo dawladda federaalka ku jira maamul goboleedyada qaar iyo wakiilada beesha caalamka qaar kood oo ongol hadii jiid ka sii socdo hal magaalo lagu qabto hadii uu sii daba dheeraado khilaafka fila iyo laanta dabagalka ee nisa ayaa xukuumadda uu roobla hoggaaminayo ka walwalsan tahay inuu wiiqo amniga iyo habsami u socodka doorashada da qaranka in kastoo culays yadu badan yihiin dhanka kale beesha caalamka oo ka cagajiideysa bixinta lacag ka badan $30 million ee doorashada loogu talagalay ayaa sidoo kale lala xiriirinaya in ay murankaani la socdaan iyo arinta gudiyada oo aan wali laga dhamaan si kastaba ha ahaatee xaaladda gobolka gedo ayaa iminka caqabad ku ah doorashooyinka qaranka dhinaca kale isla gedo ayaynu ku jirnahay axmed bulle guddiga doorashada ee kismaayo laga soo magacaabay ma imaan karaan gobolka gedo gudoomiyaha gobolka gedo ee xiriirka la leh madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo axmed bulle maxamed canjeexa ayaa sheegay inaysan wax xiriir ahay kala dhexayn oo aysan aqoonsanayn madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madoobe محمد عنجيح بولي ايا ورباهن تاو شيغي اني موقف كودا او قد بيان رئيس الوزارة حكومة ديح القارسين تا محمد حسين روبلي مركا ايو كولا كولمين مقالة دا قربها ريا قبل كدو رئيس الوزارة وحاو انو شيغي مركي اينو لحظالني دو كيسا كواد ان او يهي دالك اوضن ان اي دورشا كدعضو تاسن او كود دا ليو اون الديار او يهي دورشا داسي ان اي خبصون تو انگان وانسو دويني نارين تاسي ايادا او اح ان دالك اي دورشا كدعضو diyaarna aan u nahay qodobka koobaad buu ahaa ayuu yiri gudoomiyaha gobolka gedo axmed bulle oo la hadlayay laanta afka soomaaliga ee BBC da axmed bulle ayaa sidoo kale hadalkiisa intaas ku sii daray ra'iisul wasaaraha waxaan kaloo u sheegay annaga iyo axmed in aan wax xiriir ahi aanan lahayn axmedna dadkan jubbaland go'aanay ka gaarin jubbaland deegaankeeda dadka ku dhashay ay isku imaanayaan gogolna ay u taalo ayna dhigayaan magaalada garbahaare ayna ugaasiyadooda iyo waxgaradkooda inta isku yimaadaan ay dhismayaan Jubbaland in ay naga go'an tahayna waa u sheegnay ra'iisul wasaaraha saacadda axmed waqtigiisa ay dhammaatay gogosha waa ay u fidsan tahay dadka jubbaland ayuu yiri gudoomiye bulle ayaa sheegay in muddo xileedka axmed madoobe ay ku ekeed 20-kii bishii 8-daad marka la gaaray wuxuu sheegay in isla maalintaasi ay furi doonaan gogol lagu dhisayo madaxweyne cusub oo jubbaland fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah beesha caalamka oo wali diidan bixinta lacagta doorashooyinka isla markaasina sababa yaab la soo bandhigay jubbaland oo shaacisay waxyaabihii ay isku mari waayeen roble iyo ayaga khilaaf xoogan ayaa halkaasi laga dareemaya aan ku horeeyay doorashada soomaaliya ayaa u muuqata inaysan ku dhici karin waqtigii loo asteeyay ee 10ka Oktoobar sida lagu dhigay heshiiskii ay muqdisho ku kala saxiixdeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble sababaha ugu waaweyn ee aysan doorashada waqtigeeda ugu dhici karin ayaa ah in beesha caalamka ay wali daahinayso lacagihii laga
sugayay inay ku bixiso doorashada Soomaaliya maadaama madaxweynaha waqti uu ka dhacay Farmaajo oo wali doorashada ku dhagan yahay isla markaasina gobolkaasi gedo oo khilaaf xoogan ka dhex abuura sidoo kale guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa gabi ahaanba kala jabay khilaafkaasi markay arkeen laba guddoomiye markay kala doorteen guddiga maamulaya Soomaaliland beesha caalamka gadaal ayaa u gurtay sida ay xogta ku helayso calaamada media beesha caalamka ayaa wali ku kalsoonayn in dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ay si madax bannaan u qaban karaan doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacdo wasiirka maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaan sheegay in lacagta ku bixiso doorashada ay dhan tahay $4 million lacagtaasi saami ahaan dawladda Soomaaliya ayaa ka bixinayso lacag dhan $4 million halka beesha caalamka laga doonayo inay bixiso ku dhawaad $36 million oo lagu dhameystirayo doorashooyinka wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo si hor dhac ah uga hadlay lacagtaasi ayaa sheegay in loo adeegsanayo safarada guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed goobaha ay degayaan xubnaha guddiga xafiisyada shaqada tababarada ergada iyo guddoonka howlwadeenada beesha caalamka ayaa dadaal badan waxay ku bixinaysaa sidii doorasho degdeg ah uga qabsoomi lahayd Soomaaliya ayaga oo si weyn u taageeray dadaallada ay miiska wadahadalka isugu yimaadeen hoggaanka dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble si kastaba ha ahaatee lacag la'aanta soo wajahday geeddi socodka doorashada ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato qabsoomidda codaynta la filayo isla markaasina ay hor istaagto horumarkii ugu dambeeyey 25-ka bishan ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada aqalka sare welina ma muuqata diyaar garow loogu jiro doorashadaasi taasoo loo sababeeyey inaan weli lahayn lacagihii doorashada lagu dhaqaajin lahaa si kastaba ha ahaatee khilaaf xooggan oo hor leh ayaa laga dareemayaa hannaanka doorashada dalka dhinaca kale maamulka Jubbaland oo shaacisay qodobadii ay ra'iisul wasaare Roble isku fahmi waayeen iyada oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo ku aadan socdaalkiisii Kismaayo iyo Garbaharay Axmed Ismaaciil oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa wareysi u siiyey raadiyo Mustaqbal ku shaaciyay xog ku aadan socdaalka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee deegaanada maamulkaasi wuxuuna xildhibaan ku sheegay inuu ahaa mid natiijo la'aan ahay sidoo kale wuxuu tilmaamay in wadahadalkii dhexmaray Roble iyo hoggaanka Jubbaland iyo waanwaantii socotay aysan u dhicin sidii la rabay xildhibaanka ayaa sidoo kale shaaciyay in qodobada la isku hayo ay yihiin arrinta dib u heshiisiinta iyo sidii loo qaadi lahaa ciidamada ay dowladda geysa gobolkaasi gedo waxaa kaloo intaasi ku daray inay kala hadleen ra'iisul wasaare Roble sidii wax looga qaban lahaa saraakiisha nabad sugidda ee gobolka ku sugan kuwaas oo tilmaamay inay dadka qorayaan isla markaasina ay u bandhigeen ra'iisul wasaare balse la isku fahmi waayey dhibaatada taagan ee u baahan in xalka loo helo waa in dib u heshiisiin la sameeyo in la qaado ciidanka dowladda federaalka ay geysa gobolka gedo in ciidamada nabad sugidda ee dadka qoraya in uu wax ka qabto ra'iisul wasaaraha waan u sheegnay balse ma suura galin ayuu wareysigaani ku yidhi xildhibaan u hadlayay maamulka Jubbaland hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan si rasmi ahi loo gudagalayo doorashooyinka dalka ra'iisul wasaarahana uu shaaciyey in maamulka doorashada ee gobolka gedo iyo jubbooyinka looga dambeynayo dowlad goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland si kastaba maamulka Axmed Madobe ayaa 3 sano ee lasoo dhaafay wuxuu khilaaf xoog leh kala dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya gaar ahaan Farmaajo waxaana la isku qabtay dib u doorashadiisa iyo sidoo kale ciidamada ay dowladda geysa gudaha gobolkaasi gedo isla markaasina boqolaal iyo boqolaal uu ku daldalay madaxweynaha madaxa adag ee sharci darrada ku fadhiya filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Roble ayaa iminka maara u la xalinta gobolkaasi gedo maadaama madaxweynaha waqti uu ka dhacay Farmaajo uu weli ku dhagan yahay xubna asiga ka socda in la geeyo gobolkaasi gedo sida guddoomiyaha gobolkaasi in laga dhigo nin uu asiga wato ciidamadii ayaa halkaasi joogo kulanjiis mareexan ayaa sidoo kale awood ku leh gobolkaasi gedo Axmed Madobe iyo tiimkiisana waa ay diidan yihiin Roble waa uu ku dhex wareeray waa uuna ka soo laabtay intii uu ku maqnaa gobolkaasi gedo Farmaajo waxa uu isku diray Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi waxa ayna kala sameysteen laba guddi oo iska soo horjeedo beesha caalamka ayaa si weyn ugu xanaaqday dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.